Duksiga sare ee Ilays Shiraaqle Ilayska iftiisha iskuulada oo dhan ayaa badanaa ninkii ubadkiisa Ilays ku daraa aqoonyahankeenu markii ay arkeen barbaarta uu ooman inay ka helaan aqoonta Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ardayay chapterkani waa chapter cusub 7 bisha afraad 2020 geography form 1 chapter 4 waa hydrological cycle waa meertida biyaha lesson 1 ki temiska ku jira casharkeena adiga la yiraado waxa kamid ah hydrosphere oo amirta biyaha water cycle oo la macna condensation habka biyo profound evaporation iyo baha transpiration iyo sarkaysa meedhtu sublimation iyo barf ku dhalaado erayada waxa ku arki doonaa casharka dambe ama casharka gudaha insha Allah ta'ala ay ku arki doonaa let's go today waxaan maanta ka bilaabayna casharkeena ardayay sida loo socotaan hydrosphere it is Continuous towards what I call the lava array. Hydro means water, sphere means around. So, hydrosphere is a way in the water. Hydro means water, sphere means around. Earth is very different. Earth is very different. Look in a way from other planets, Mariasha Kale. The solar system ee ku jira maxay meertada cadceedda iyo meereyasha unlike the other planets isagu habeeratay aad ka duwan ama aan la mid ahayn earth surface oogada biyaha baa la yiri oogada sare ee dhulka earth surface oogada dhulka baa la yiri is about qiyaas ahaan 71% boqolkiiba 27 covered with water waxa ku dhidhaaran ama ku dhidan biyo the water on the earth makes up biyaha ku dhaaran dhulka makes up waxay sameeyaan hydrosphere waxa loo yaqaan meertada biyaha the prefix horgalaha hydro erigan horgala ay loo yaqaan hydro minus macnis waxa weeye 97% boqolkiiba 79 of the hydrosphere marka la eego meertada biyaha la eego is composed waxa ku badan of salt water biyaha milixda leh boqolkiiba 79 mainly seas biyaha milixdana waxay ku badan yihiin gaar ahaan seas badaha and oceans iyo badweynta the remaining qaybta soo hadhay oo ah 3% boqolkiiba 3 of hydrosphere oo kamid ah biyaha dhulka fadhiya is fresh water waxa uu waa biyaha macaan 2/3 laba meelood 3 meelood oo laba meelood of it is frozen waa biyo qabow in ice cap oo sameeyay baraf fadhiya at the north and south pole marka la eego dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed ee caalamka halkaas waxaan ugu dhamaaday casharkeena qaybtiisii koowaad